dhacdo argagax leh oo ka dhacday baadiyaha deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya gabar yar oo 8 sano jir ah lagu kufsaday halkaasi, isla markaana si aad u foolxun jirkeeda loogu jarjaray gudaha deegaan hoostaga degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawade xogtan oo dhameystiran, laakiin intaan u guda gelin waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka like aad saartaan, sii share gareysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiin, boggaanna follow aad soo dhahdaan si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya baadiyaha deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay tacaddi aad u ballaaran, isla markaana loo geystay gabar aad u daayar. Gabadhaasi oo da'adeeda lagu qiyaasay 8 sano jir, waxa ay xoguhu ay sheegayaan in rag koox ah ay halkaasi ku kufsadeen gabadha, isla markaana kadib markii ay kufsigoodii ka dhammeysteen ay kula dhaqaaqeen fal kaleeto oo uga sii daray dhibaatadii ay gabadha u geysteen. Kadib markii wejigeeda ay ku jeexjeexeen mindi, waxa ayna wararku ay sheegayaan in qaybo fara badan oo wejiga ah ay gabadha ay ka jeexjeexeen, sidoo kaleetana sanka ay ka duleeliyeen iyagoo u isticmaalaya mindi. Kuwani ah arxanlaabayaasha ee sida foosha xun ula dhaqmay gabadha yarta ee sawiga ah oo ay ku kufsadeen gudaha baadiyaha deegaan hoostaga deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag. Waxaana hadda halkaasi ka taagan quus iyo uur ku taalo, iyadoo dhacdadani dadka ay ku noqotay ama kaaga. Waxa ayna xoguhu tilmaamayaan in si aad ah looga hadalhayo deegaanka dhacdadani ay ka dhacday iyo guud ahaanba baraha bulshada ay Soomaalidu ku xiriirto. Gabadhani da'da yar ayaana waxaa jirkeeda ka muuqanaya dhaawacyo aad u culus oo ay u geysteen kooxahani maleeshiyaad kufsiyeedka ah, isla markaana gabadhani kula dhaqaaqay xadgudubka ka baxsan bini'aadanimada. Waa sawi yar oo 8 sano jir ah, ma aysan mudneen inay la kulanto dhibaatadaasi, laakiin waxaa sida tan u galay wax magarato aanan garanaynin haykalka gabarnimo iyo sidoo kaleeto haykalka caruurnimada. Waxa ayna gabadhani dhaafsiiyeen nolosheedii quruxda badneed, sidoo kaleeto waxa ay u geysteen dhaawacyo halis ah oo macquul xitaa ay tahay inay u geeriyooto gabadhani, iyadoona ay isaga baxsadeen goobtii falkani uu ka dhacay. Laamaha ammaanka ayaana sheegay inay ku daba jiraan gacan ku dhiiglayaashii kufsiga iyo dilka dhaawaca isugu daray gabadhani yar ee 8 sano jirka ah, isla markaana laamaha cadaaladda la soo taagi doono sida ay tilmaameen ciidamada laamaha ammaanka gobolka Sanaag. Waxaana gabadha hadda xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, halkaasi oo loo soo qaaday gabadha dhaawaceeda iyada oo naf ku jirta ayaana la keenay isbitaalka. Dhaqaatiirta ayaana hadda la tacaalaya xaaladeeda caafimaad, iyadoo se ay tilmaamayaan dhaqaatiirta in dhaawacyada halista ee ku yaala gabadhu ay sababi karaan inay geeriyooto, laakiin inta karaankooda ah ay ku dadaali doonaan sidii ay u badbaadin lahaayeen sabigani yar ee kooxaha wax magaratada ee burcad kufsi wadareedka ay kula kaceen gabadhani yar. Kooxahani burcad kufsi wadareedka ayaana waxaa haddartaan socoto baadigoobkooda, iyadoona dadka deegaanka ay cabsi aad u xoogan ay soo wajahday. Cabsidaasi oo la xiriirta dhacdada ka dhacday gudaha deegaanka baadiyaha ah ee hoostaga Xingalool ee gobolka Sanaag. Waxaana gebi ahaanba gobolka Sanaag xaaladiisa ay isbedeshay mar qura kadib markii la maqlay dhacdadani quusta ah ee halkaasi ka dhacday. Ragga falkani geystay ayaa waxaa lagu sheegay in ay yihiin rag aad u waaweyn, isla markaana ka weyn da'aadda 15 sano ilaa iyo 30 sanana u dhaxeeya, sida ay tilmaamayaan xogaha hordhaca ee ka imaanaya gobolka Sanaag. Muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada guud ee dalka ayaa waxaa ka dhacayay dhacdooyin quus ah, kuwaasi oo kufsiyo kala duwan loogu geysanayay caruur yaryar, dumar iyo sidoo kaleeto duqooba, iyadoo kufsigana uu tusbax go'ay ka noqday guud ahaan geyiga Soomaalida ay degto, taasi oo wacaal iyo sidoo kaleeto war aan u rooneen
dhagaha bulshada caalamka iyo sidoo kale kuwa Soomaaliyeedba uu yahay warkani ka soo yeeraya gobolka Sanaaga daawade wixii war ay ku soo kordho dhacdadani ka dhacday baadiyaha deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalka like saara si share garay oo la wadaag saaxiibada sidoo kale qaybta hoose ee faallada inagula wadaag aragtidaada mahadsanida